dagax 4 kilometir ah ayaa ku soo wajahan dhulka 29ka Abriil ee sanadkan waxa dhamaanaysa maydlaanaysa ilbaxnimada dadka hadii dagaxani na duqeyo waxa dhulka ku hareereysan in lagu qiyaaso 20 kun oo ah dagaxanta ku reegta meeraha aan ku noolnahay ee dhulka sidaasi waxa ku tiraabaysa kooxaha cilmiga xidigiska ku takhasusay arintani ayaan ku eegi doonaa warbixinteenani dagaxantan oo luuqada qalaad ku noqonaysa asteroid kuwaasi oo dhulka ku wareegta waxay nagahaya xoog ka hor istaagaya inay dhulka gibilkiisa soo galaan xooggaas waxaa loo yaqaanaa gravity ama cufis jidadka uu dhulku leeyahay dhagaxantani oo leh qiyaaso kala duwan haddaba kani ma noqonayaa dhagaxii ugu horreeyay ee ku soo wajahan dhulkeenna jawaabtu waxay noqonaysaa maya dhagaxii ugu dambeeyay ee suga dhulka ee ugu cabsida badnaa wuxuu ku beegnaa taariikhdi markay ahayd 1989-tii waxa uu dhulka u jirsaday masaafadan 16.1 milyan oo kiilomitir ah dhagaxa hadda la bartilmaamsanaya ee ku soo wajahan dunida waxa uu 6.3 milyan oo kiilomitir u jiraa dhulkeenna taasi waaye sababta looga cabsanayo inuu duqeeyo dhulka maxaa yeelay wuxuu aada uga dhow yahay masaafo ahaankii horey ina sigay dhagaxantani soo dhacaya ma aha qaar lala yaabo ee waa arrin iska caadi ah mararka qaar waxaa dhulka ku soo dhaca dhagaxaan yaryar oo ka soo gudbay cufis jidadkeenna laakiin kuwana waxay ka xag jiraan in dhoqobatayga araggeenna ku batay aynu naqaan dhagaxaanta ee laga helo oogadeenna waanay ka xajmi waaweyn yihiin dhagaxa kan ku xiga ee la saadaalinayo kuna soo wajahan dhulka wuxuu ku beegan yahay taariikhdu markay tahay 18ka may 2013 si kastoo ay ahaataba maxaa dhacay hadduu dhagaxani duqeeyo meel ka mid a meeraheenna taasi jawaabteed waxay noqonaysaa adduungadii ama isbeddel weyn ayaa ka soo muuqan doona adduunka sidii dhacdadii hore ee ka takhallustay dinosoorkii ku noolaa dhulka 66 milyan sano ka hor wala way ku kala xidhan tahay minqiyaaska uu leeyahay dhagaxaanta ka soo dhacaya guudka sare saameynta ay nagu yeelan karaan dhagaxaantani ama ay dhulka ku gilgili karaanna waa tamarta awoodada ay ku soconayaan markastoo ay meelku ka soo dhacaanna waa markastoo ay ku badan karto dhaawaca dhulka soo gaadhaya waxay sababi karaan sunaami iyo dhulgariiro waxaan mawduuceenna ku soo afmeeraynaa wax laga cabsada ma jirto cilmiga loo abuuray dhagaxaantani ma aha inay innagayna duqeeyaan oo keliya ee waa inay ilaaliyaan saqafka sare ee cirka awoodna loogu yeelan waayo in lasoo dhaafo intaa laynoo xadiday dibilada hawada ee sare sida uu rabbi qur-aankiisa ku sheegay aasiim xamuud cabdi star tv hargeysa